waxana maanta un alla kala dooran doona insha allahu jiritaanka magaalada hargeysa ee caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo jiritaanka caasimadda xamar ee mataqaanaa dalka aynu jaarkanahay ee soomaaliya waxana caddaatay in ay mataqaanaa xisbiga wadani wixii ay qarsanayeen maanta ilaahay mataqaanaa ka khashifay mataqaanaa magaalada xamar intaan bad kala dooran doontaan magaalooyinka muqdisho iyo hargeysa la kala dooran doonaa doorashada 13 November dhici doonta insha allah xirsiwaa ninkii maalin cad dharaar cad oo mataqaanaa aan gabasho lahayn oo mataqaanaa soomaaliland adeerkii madaxweyne ka yahay ninkii doonay inuu dumiyo soomaaliland iyo qaranka inuu dumiyo doonay weeyaan ee dhowr ilaatanka wasiir degdeg isu casiir ku yidhi weeyaan jiritaankii uu madaxweynuhu tagay magaalada mataqaanaa ceergaabo wixii ka dambeeyeyba abaabulka iyo wacyigelinta ka socota mataqaanaa gudaha magaalada boorama iyo guud ahaanba mataqaanaa gobollada awdal salal iyo gebiley mayara waxaana keenay in ay mataqaanaa shucuur dheeriya ay timiday oo ah qarannimo maanta in daafica qarannimada ee mataqaanaa jamhuuriyadda soomaaliland ay aad mataqaanaa dadka shucuurtoodu u kacsan tahay waxaana keenay hadalkii nagaga yimiday file soomaaliya uu mataqaanaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu ku caddeeyey in xisbiga wadani iyo isagu ay mataqaanaa ka wada shaqayn doonaan mustaqbalka midnimada soomaaliya sidii loo soo celin lahaa marka dadku maanta aad bay shucuurtooda axmed buuri u kacsan tahay waxaana maanta un alla kala dooran doonaa insha allahu jiritaanka magaalada hargeysa ee caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo jiritaanka caasimadda xamar ee mataqaanaa dalka aynu jaarkanahay ee soomaaliya labaasi dadku kala dooran doonaa maanta doorashada 13 November dhici doonta sugitaanka mataqaanaa madaxweynaha la sugayay ee laga sugayay magaalada booramana caasimadda gobolka awdal waa mid aad iyo aad mataqaanaa yar ilaa weyn aan maanta loo kala hadhaynin halkii madaxweynaha laga hortegi jiray magaalada dila waxaa laga hortegi doonaa dowrkan magaalada mataqaanaa gebile ayaa laga hortegi doonaa haddaan looguba teginba qasriga madaxweynuhu ka degan yahay magaalada hargeysa aan laga hortegin waxaa keenayaana waxa weeyaan maanta waa lama kala lahaa qabiil iyo qolal maanta lama kala lahaa gobol iyo cid gaara lama kala lahaa soomaaliland maanta waa soomaaliland lama kala lahaa maanta mataqaanaa mataqaanaa cido gaaro oo doonaya inay ku dhex dhuuntaan jamhuuriyadda soomaaliland laga yeeli maayo waxa maanta loo wada kacsan yahay waa sidii mataqaanaa qaranka loo wada ilaashan lahaa xisbiga mataqaanaa maanta rajada shacabka mataqaanaa jiritaanka soomaaliland si aadfin karayaan waa xisbiga mataqaanaa salka ballaadhan ee kulmiya waxaana caddaatay in ay mataqaanaa xisbiga wadani wixii ay qarsanayeen maanta ilaahay mataqaanaa ka khashifay mataqaanaa magaalada xamar waxaana la yidhi allahu naxariistay agwaangaarihii waa kii lahaa haddaan guwa kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag iloo xima dhaantidgeed soomaaliland iyo shacabkeeda waxaan leahay waar maanta halkaasi qarannimo ma taallo qaranjo baa yaalla wadani qaranjo baa yaal kulmiyana maanta qarannimaa taal intaan bad kala dooran doontaan magaalooyinka muqdisho iyo hargeysa la kala dooran doonaa doorashada 13 November dhici doonta insha allah aniga xirsi waxa weeyaan un dhibaato soomaaliland maanta dhex taal weeyaan laftarkayga kula hadlaya axmedow waxaan ka tirsanaan jiray xisbiga wadani maalintii uu xirsi yimiday ayaa mataqaanaa sidii waraabo xero uu soo dhacay aan mataqaanaa anigu ka soo booday mataqaanaa ooda aan ka soo booday oon haybsaday sidii aan mataqaanaa xisbiga kulmiyo kusoo geli lahaa waa dhibaato meeshuu tagana waxa weeyaan kama dhaco ninkaasi waraabo adhi cunaya kama dhaco waxa weeyaan shacabka maanta ku nool gobollada bariga xirsi cali xaaji xasan hayb ahaan iyo reer ahaan waa halkuu ka dhashay weeyaan haddana maanta reerkiisu waa halka dhibaatada soomaaliland oo dhan maanta halka difaacayso waa dadkiisii iyo reerkiisii weeyaan cidda mataqaanaa dhabarka reerkiisii ka tooganaysaana waa isla isagii marka xis iyo shacabku ka soo jeeday ee mataqaanaa gobollada barigu aad bay isku yaqaanaan xirsi mataqaanaa waa qof mataqaanaa ah mataqaanaa tiisa uun mar walba inay mataqaanaa u socoto waana ninkaa mataqaanaa file soomaaliya dhinac kaga jira waa ninkaa ay saaxiibadiisa waaweyni mataqaanaa ay yihiin mataqaanaa dadka koonfurta ee dadka ay deriskanahay ee maanta doonaya inay soomaaliland dumiyaan marka xirsi tiisu waa wax un la iska yaqaabi weeyaan oo dadkii shacabka ee mataqaanaa soomaaliland ee jamhuuriyadda ku noolaa maanta xirsi way ka waaya arkeen xirsi waa ninkii maalin cad dharaar cad oo mataqaanaa aan gabasho lahayn oo mataqaanaa soomaaliland adeerkii madaxweyne ka yahay
ninkii doonay inuu dumiyo Soomaaliland iyo qaran kale dumiyo dooni weeyaan ee dhowr laatan ka wasiir degdeg isku casila ku yiri weeyaan ee dawlad jirta xilliga dumiyo weeyaan kulmiye ma taqaan hadaan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo madaxweynihii hore Xafiid Abdullah hadaan u joogin oo way arag siyaasi ahaa maantaas qaran kale ma taqaan afku board ma taqaan iyo ciid darsan laha maantana sidii si lamida hadaan u joogin ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka waxa weeyaan sidaas si lamida ayuu ma taqaan afka boordka ciidii noo dar lahaa marka xirsay wuxuun baa ilaahay nigaaga soo ma taqaan mar walba inaga dadbaya madaxweynayaal ma taqaan waayaragnimadooda iyo culayskooda leh xirsi waxa weeyaan in